بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسن داوود ميل والبوه جوكتد كسور دوو برنامج كفلانقين تسياسة ديارما سردونكا قد بدا برنامج كان كوغولا وداغي دونا حلقان وحاكمدا تركي غو بدا دوشي دا كردسا يميد كميدا غروما دا قوة وين دوني دا نقونا يانا غرونكا سدحا دي أدونكا وغوين معلومات كو سابسان هالكا تركي غو دونا يينو غرونكا سيو كردسو قد بدا كلا وحاقيب كان نقون دونا وراركي اقودن بيو حقاها كو سابسان سيدي إسرائيلي أولاد دا غالان تي برنامج كان نيوغلير كي دولة دا باكستان وحاكلوان ايجي دونا شدح شيء واي تاينات كو اغاتو فرقلين تروشكا او كوها يو قداها دالكاسي كازاقستان قدبادا سي وراركي او قدن بيا عالم كا يون كوغلو وداياجي دونا قيبتان كوسو دوو مركلا مرا عدا شو كدي بارك تداد قدبكا كوسو جيتا اد بادو ماسان تايلانا وداك ساحي بادادا dowladda turkiga ayaa ku dhawaaqday inay badda dusheeda ay ka dhiseysay mid ka mid ah garoomada diyaaradaha saddexaad ee ugu weyn dunida sidoo kale garoonka koowaad ka noqon doona midka ugu weyn qaarada Yurub xisbiga cadaaladda iyo horumarka uu hoggaaminayo madaxweynaha dowladda turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaana sidaasi ku dhawaaqay waxaana tan iyo markii talada dalka turkiga ay la wareegeen ay ku talaabsadeen horumar iyo mashruuc fara badan oo la doonayo in lagu horumariyo dalkaani turkiga dhismaha garoonkan oo hadda meel wanaagsan maraya ayaa marka la soo gabagabeeyo waxa uu noqon doonaa garoonka saddexaad ee ugu weyn dunida sidoo kale wuxuu noqon doonaa garoonka koowaad ee ugu weyn ee ku yaala qaarada Yurub mashruuca la doonayo in lagu dhiso garoonkan ayaa marka hore la doonayo in laga fuliyo magaalada Gorisan oo ka tirsan dalkaani Turkiga balse cimiladeeda iyo dhulkeeda buuraha u badan ee kala koraya darteed ayaa mashruucaani waxa loogu wareejiyay in laga fuliyo dhanka badda dusheeda sida lagu sheegay macluumaadka mashruuca dhismaha garoonkan waxa ku bixin doona adoon lacageed gaaraya 35 milyan oo leerada dalkan Turkiga sidoo kale tirada dhagxaanta loo adeegsan doono in lagu dhiso ayaa gaaraya 36 milyan oo tan badka uu ku fadhiyo garoonkan ayaa gaari doona 45 kun oo kilometir oo isku wareeg sida lagu sheegay macluumaadka waxaana uu yeelan doonaa baakinna waaweyn oo diyaaradaha ay ku soo degaan kana duulaan sidoo kale dhismaha garoonkan waxa kaalin weyn ka qaatay saynisyahanka Turkiga oo ku takhasusay qaabka loo dhiso garoomada diyaaradaha gaar ahaan dhismaha garoonka dhanka badda dusheeda oo awood u yeelan doona inuu la falgalo dhul gariirada sida lagu sheegay macluumaadka dhismaha garoonkan ayaa waxa uu biyaha badda ka sareeyaa ilaa 17 dabaq waxaana hadii la soo gabagabeeyo sanadkiiba isticmaali doona ilaa 3 milyan oo musaafiriin ah sidoo kale masuuliyiinta Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in garoonkan la furi doono 3 ilaa 4 bilood ee soo socota sida lagu sheegay macluumaadka maadaama hadda gabagabo uu marayo dhismaha garoonkan waxaa lagu warramayaa Turkiga inuu maal gelinayo dhismaha garoonkan waxaana qandaraaska ugu badan la siiyay qaar ka mid ah shirkadaha gudaha dalka Turkiga laga leeyahay Turkiga horumar ballaaran ayuu ku talaabsanayaa 15 sano ee la soo dhaafay dhismooyinka wadooyinka iyo sidoo kale hirgelinta mashruucyada kala duwan ayaa horumar ballaaran gaarsiinaya dalkan Turkiga qaybta hoos aragtidaada ku reeb aad baad u maasan tahay markaana waxaan eegaynaa sidee maamulka Yahuudda Israa'iil ay ula dagaalameen barnaamijka nuclearka ee Pakistan hadii Hindiya ay sameysato bamka nuclearka waxaan cuni doonaa caleemaha geedaha oo xitaa gaajo ayaan la ildarnaan doonaa laakiin waxaan heli doonaa oo aan gacmaheena ku sameysan doonaa nuclear sidaasi waxa yiri madaxweynihii hore ee dalka Pakistan Zulfikar Ali Bhutto sanadkii 1965 isagoo ku dhawaaqay in dalkiisa uu bilaabay barnaamijka nuclearka wuxuu noqon doonaa sida la sheegay waddankii ugu horeeyay Islaama ee helay bamka atomicada bishii May sanadkii 1998 intii Pakistan ay ku guda jirtay sameysashada bamka Islaamabad waxay la kulantay cadaadis reer galbeed oo aan la qiyaasi karin kaasoo Israa'iil ay ciyaartay doorka ugu weyn iyadoo ku dhawaaqday dagaalka diblomaasiyadeed iyo midka sirdoon si ay uga hortagto Pakistan inay horumariso barnaamijkeeda tani waxay dhawaan warbixin caalami ah ay shaaci ka qaadeen oo daah ay ka roogeen ku loglaanshaha sirdoonka Muusa ee Israa'iil toqaymihi la beegsaday shirkadaha Pakistan siin jiray dhaqaalaha si ay u fuliyaan qorshahooda nuclearka warbixin dhawaan oo daabacay wargeyska lagu magacaabo Neo Surcher oo ka soo baxay gudaha dalka Switzerland ayaa lagu sheegay suuragalnimada in Mossad ama Israa'iil ay ku lug lahayd duqeyntii saddex shirkadood oo Jarmal iyo Switzerland oo Pakistan ka taageeray horumarinta barnaamijka nuclearka wargeyska waxa uu yiri suuragalnimada in Pakistan ay noqoto waddankii ugu horeeyay Islaam ee heysta bamka nuclearka waxay ahayd qatar jirta oo soo foo saartay Yahuuda sidii tamaadkii qarnigii tagay Cabdul Qadir Qaan waxa uu socdaa la ku tagay qaarada Yurub si uu u soo gaaro tiknoolajiyada iyo qorshaha la doonayo in lagu hormariyo barnaamijka nuclearka ee dalkiisa wuxuuna la tacaalay shirkadihii lala beegsaday qaraxa halka uu wargeyska Switzerland ka soo baxay uu sheegay in Master Qaan uu la kulmay injineerada Jarmalka ah oo ay weheliyaan wafdi ka soconaya dawladda Iran kadib kulan ka dhacay dalka Switzerland
inkastoo Cabdulqaadir Qaan kii barnaamijka nuclearka uu sameeyay dawladda Pakistan hadda uu geeriyooday haddana aad ayay kaga mahadcelinayaan dadaalladii uu sameeyay jariiradani ka soo baxday dalka Switzerland ayaa iyadoo soo xiganaysa mas'uuliyiin kala duwan oo Mossad ka tirsan waxay shaacay ka qaadeen inay ku lug lahaayeen burburinta iyo ka hortagga la doonayo in gabi ahaanba lagu baabiyo qorshaha Pakistan ee sameysashada barnaamijka nuclearka in Pakistan bamkaasi ay hesho oo ah waddankii ugu horeeyay Islaama adduunka saddexaadna ka soo jeeda isla markaana ku guuleysta qorshahaasi oo leh khibrad maxalli ah iyo karti u gaar ah waxay ahayd walwalkii iyo walbahaarkii Israa'iil haystay tani waxay maamulayaasheeda ay ka muujiyeen waagii hore ee barnaamijka Pakistan sanadkii 1979-kii Ra'iisul Wasaarihii hore ee Yahuudda Israa'iil Menachem Begin warqad uu qoray dhigaysay Ingiriiska Margaret Thatcher isagoo oo muujinaya cabsida uu ka qabo qatarta ka soo wajahan dhanka Pakistan Israa'iil dadal walba ayay ku bixisay qorshihii ku aadanaa inay gabi ahaanba kaga hortagaan barnaamijka nuclearka ee dawladda Pakistan maalintii Pakistan ay qorsheysay inay tijaabiso bamkii ugu horeeyay ee nuclearka waxay Islaamabaad cabashay ay kaga ashtukeenaysay Israa'iil ay u gudbisay golaha amniga ee qaramada midoobay taasoo Mareykanka ku qasbay inuu u dhaqaaqo inuu Islaamabaad uu ku qanciyo inuu san dhici doonin weerar lagu bartilmaameedsanayo xarumaheeda nuclearka balse taasi ma aysan hor istaagin in laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee F-16 ay dul heehaabaan hawada sare ee Pakistan habeenkii tijaabada dhinaca Tel Avivna waxay raadinaysay ilaa bilowgii 8-aadka si ay u xoojiso xiriirkeeda difaaca ee Hindiya sida laga soo xigtay warbixinada caalamiga waxaana ay ka shaqeynaysay in badan gabi ahaanba laga hortago Pakistan maadaama Hindiya iyo Pakistan dagaal uu u dhaxeeyo sida ay adwaragta macluumaadkan qaybta hoos aragtidaada ku reeb markana saddex shay oo ay muhiim tahay inaad ka ogaato faragelinta Ruushka uu ka sameynayo Kazakhstan Wariyaha amniga iyo dhanka sirdoonka ee wargeyska Foreign Policy ninka lagu magacaabo Amy Makinon ayaa wuxuu shaac ka qaaday oo soo bandhigay saddex arrimood oo muhiim ah ku saabsan faragelinta isbahaysiga hoggaaminaya Raashka ee dalka Kazakhstan waa tan koowaad waa markii ugu horeysay ciidamada golaha amniga nabad ilaalinta ee wada jirka ah ee Ruushku uu hoggaaminayo markii ugu horeysay in la geeyo dalka Kazakhstan ee qaniga ku ah saliida tan iyo markii la aasaasay ururkan muddo haatan laga joogo 30 sano Wariyuhu wuxuu sheegay in Belarus oo xubinka ururkan ay san codsan in ururka uu soo farageliyo intii lagu guda jiray qalalaasiyi ballaarnaa ee dalkaasi ka dhacay 2020-kii kuwaas oo ka dhashay natiijada doorashada been abuurka halka Armenia sidoo kale ay ka niyajabtay in ururka uu soo caawiyo xilligii dagaalkii Nagorno-Karabakh uu kala dhixiyay dawladda Azerbaijan maadaama ururkan qayb ay ka tahay inkastoo Ruushka uu ku taageeray nidaam difaaciid iyo hubnuciidiisa kala duwan arinta labaad hoos u dhaca ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Kazakhstan fargelinta Ruushka waxay kor u qaaday cabsida laga qabo in Moscow ay u isticmaasho inay ku xoojiso saameynta ay ku leedahay Kazakhstan oo in muddo aba ku dhaqmeysay siyaasad dhexdhexaadnimo ah oo u dhaxeysa Ruushka reer galbeedka iyo Shiinaha wariyaha waxa kale uu shaac ka qaaday isagoo soo xiganaya qabiir ku takhasusay bartamaha koonfurta Aasiya oo wax ka dhiga jaamacad ku taala magaalada Petersburg kaasi oo yiri tani waxay la macno tahay in Kazakhstan ay ka gurtay siyaasadeedii arrimaha dibadda ee dhinacyada badan lahaa ee isku dheelitirnaanta Shiinaha, Ruushka, Mareykanka iyo Midowga Yurub oo gabi ahaantoodba isdiidan dhanka siyaasadda marka la eego tan saddexaad mid dib u soo laabanayaan wixii ka dhacay Georgia, Moldova iyo Suuriya wariyuhu wuxuu sheegay in ciidamada nabad ilaalinta ee Raashka ay caaday u leeyihiin in ay sii joogaan dalkii ay farageliyaan sida ka dhacday dalka Georgia, Moldova iyo dalka Syria isagoo intaasii ku daray in xogayaa arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu jimcihii ina dhaaftay soo jeediyay in cashiradii laga bartay taariikhda dhow ay tahay in mar hadii Ruushka gurigaada uu joogo mararka qaarkoodna ay adkaan doonto inay ka baxaan sidoo kale waxyaabaha shakiga dhalay waxay tahay in jeneraalka hoggaaminaya ciidamada Ruushka hadda geeyay Kazakhstan uu yahay jeneraalkii hoggaaminaya dagaalkii Ruushka uu la galay Ukraine isla markaana uu kaga qabsaday jasiiradda Crimea iyo sidoo kale jeneraalkii hoggaaminaya duulaankii ciidamada Raashka ee gudaha dalka Syria iyaga oo caawinaya Bashar al-Assad safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiya Kazakhstan ayaa dhankiisa laba maalmood ka hor waxa uu sheegay in walaaca arrinta la ay tahay in ciidamada Raashka isku urursanayaan gobolada waqooyi ee Kazakhstan oo ay ku jiraan dad aad u tira badan oo asal ahaan ka soo jeeda Raashka si ay ugu diyaar garoobaan sidii Crimea oo kale in Kazakhstan ay ka gooyaan gobolada dhowr ah sida lagu sheegay macluumaadka falanqayntii guud ahaaneed waa naga inta macluumaadkan kan xigeen tan